سلام الله عليك صاحبك وشرفت له كسر دوو مقال حساب بدن وقال كان ما انت وحن كبرن دوني بوريد كيس سي كمبيوتر كاد او شومن لهي بلاي ستور هذا هو بلاي ستور او كبعدين اد او شومن لهي تيك توك يوتيوب فيسبوك انستغرام سناب شات يا دمان سوشيال ميديا مقال كان ومقال لو سو هي صاحبه بدن يا وحي اسو عسى ان انت شرح قاب لو شوبته كمبيوتر لو شوبته كاب كات اي في ان فيديو ميكر كي مستر يدمان وحيال وهلا شيء مقالة سوى شو ماله كمبيوتر كذا مقال كان ما حد دعوته بحاول يانا دون تاع أنا خش وقت كمبيوتر كذا حيدس بلاي ستور كبعدنا أكلس دكتور وحلا وحوا بعند هذين نقطة جيم هذين نقطة وح الله وحوا بعند أيام وسوق بكرة فلا هذين وقت صوت صحيح القيمة بدنا هو أنا وصل بيوت أنا يوم جعل عن الحين هذين رجع وقتنا لغز وحمرين لوت ما هي مقال كهلك خري ورفو هذا صاحب هذا القيمة بدنا هو marka aan doonayn inaan ku shano kombiyuutarkeena abiska qaybisa kala duwan hadan oo TikTok ama YouTube ama Facebook wax u baahanayna laba software mid waxa la yiraahdaa Blue Status 5 ayaa la yiraahdaa ina waxa la yiraahdaa Web Catalog ayaa la yiraahdaa labadaanba qaab loo soo dejiyo aad u fudud tahay waxaan booqanayna Google Chrome ka ayaan booqanayna markan Google Chrome booqano waxaan ku qoreynaa Blue Stacks 5 runtii aad buu fududahay labaduba qaab loo soo dogo hadda saaxiibada qiimaha badan oo inta kan ka qorto oo ku qodo Blue Stacks oo fiidna ka qodo waxaad fiidnaa website-ku inuu yahay Blue Stacks markaad fiidso intaas meesha ku qoran tahay tabacda ku dhufanaysa mar ku dhufato ama linkiga ayaa hoos idin soo dhigo doonaa buu in case labada qayb ay ku soo bandhigi doona hadaba qaybtani waxa lagu talagalay waa gameska inuu soo galayso qaybta gameska weeye hadda qof gamer ah oo ka hadda tahay qof aan u baahan tahay mid kale waa kan oo abiska inta badan lagu isticmaalo ana waan dagsaday aad ay u fudud yahay hoos ayaa ku soo dajin doona oo kaas runtii wax oran kara aad ay u fudud yahay ilka ayaa furaysa show folder ayaa ku dhufanaysa oo waxa aad u fudud laakiin si maxay ugu taalahay marka install ku sameeyayso waqti uu ka qaadan kara marka laba jeer ay click sinsa hore ayuu ka furmayaa marka waxa fadhiya kaasna waxa uu leeyahay gacanta ka kale waxa la dhahaa web catalog saaxiibada qiimaha badan oo inta horta ka muuqatay ku qoraysa waxa leedahay inta wakas oo set kaas ayad ka fiirinsa waxa dhici ka dha inuu bari ka maal isbeddelo marka duu isbeddelo hadhow markasta iska hubi waa ku dhufanaysa kaas hadda isticmaalaysa hadda windows waxa ka wada computer isticmaalaysa waxa ku jira aad fiirinaysa hadda isticmaalaysa mac os ama windows ama linux isticmaalaysa bidka aad isticmaalaysa ayaad aad kala digaysa ana waxa isticmaalaya windows aan ku dhufanaya markaasna aad buu fudud yahay oo si degdeg ah ayuu ku soo degi doonaa ugu soo noona waa in computerka uu ku xiriirsan yahay khadka marka kale kale sidoo seenaysa oo jeeda walaa waxa saddex jeer ayuu soo dagay marka hammer click siiso daqiiqad uu soo dagaya waa u jeedaa hada khas ku soo dagaya mar soo dagana de install baa leedahay waa qaab aad fududeeyay saaxiib fi qiimaha badan oo marka aad install gareyso sanay kugu soo bixi doonaa ka horeya ay ku qoran tahay blue stacks 5 ku qoran tahay waa midka aad kala soo dagaysaa abiska janoo tiktok iyo taa waxyaabaha soo kale hadaba soo kacineyna waxaa jira click seenina qaabkaas ayuu noo soo bixi doonaa hadda ayaan sugi doonaa laakiin adiga wax ogsoonaa markii aad soo dhigtay markaas soo qoreyna soo kale waqti uu ka qaadan karaa runtii wuu yaraa 4 daqiiqo hal saac kale meelaha soo kale hadda computerka xawaaris ayuu ku xiran tahay marka anigu markaa install gareynayay runtii waqti uu yaraa hal saac waan qaran karaa buu qaadan marka waa inaan sugtaa aan sidhin wax kale oo tan kale ka wataa marka saam ugu soo baxo hadda VN iyo waxaan ana adagsaday marka aan CapCut iyo Maker iyo waxaan adagsaday weey marka waxaan ku dhufanayaa Play Store Play Store marka aad ku dhufato wuxuu ku leeyahay waxaad ku xirataa Gmail kaaga marka waxaan filayaa Gmail waa taqaana Gmail yar gelinaysa baas u raacinaysa ka bacda waxaan leedahay okay marka aad u fududaa qaab Gmail lagu xiro hadda saaxiibkii qiimaha badan TikTok waa kan u jeeda Snap Instagram waa kan aan Telegram waa kan haddii TikTok ku dhufanayaa
markaan tigta ku dhuftay u jeeday installan ku dhufanaya waa sidii telefoonkaaga oo kale runtii waxaan odhan karaa waa muuqaal aad u xiiso badan install baan ku dhufanayaa tiktok qaabkaas ayaan odogeysaa hadda waan iska kasarayna ma doonayno adiga ayaa dugsan doona kan salaada ayaan leeyahay waxaa kuu soo haray kan kale ay ku qoran tahay kaas waxaa ku qoran full stack x ayaa ku qoran oo midka giimanka laga tusay giimanka dadka giimanka ciyaara aad ayaad bukaan ku anfacayaa marka laba jeer ayaa kilkil sameysaa usoo kacayaa kan waxaa laga tusay giimanka waa ujeedaa arkaan waxaa ku qoran waa balaayar qofka duu doonayo inuu ciyaaro giimanka kore marka giimanka qeybihiisa kala duwan ayaa hoos tegeysaa pubg haday noqoto haday noqoto waxyaabihii kaleoo inta badan la isticmaali jiray aqaa ujeedaa ayaa ku qoraysaa game aad baahanta ku qole pubg ma ciyaaro aduu kaa iska qoro kale marka gaari wuxuu kuusoo qabanayaa waxaale waxa weydiisay waa ujeedaa gaariyaasha midka ciyaaris aday kugu taalla haddaada kaas kore ku dhufto marka wuxuu kusiinayaa saddex xabo marka midkaasoo kale ayaad ka dooranaysaa marka wuxuu goobaya gaariga dabcan gaari marka kuusoo qabto ayaad degsan kadhaa hadaadaa ku qoro kale police oo kale marka waa horta aan kii hore raadsho gaarigii waa kan markaad idin install ayaad fiirinaysaa marka hadda wuxuu ku leeyahay google play soo degso marka dee dabcan halkaana waad ka fiirin kartaa da ujeeda google play ujeeda ka ujeeda marka xaggaa ka arato xaggaana waa ka degsan kartaa labada meeloodba waxaa leedahay torood baa leedahay waa degsanaysaa kabacdina waa ciyaaraysaa waa kan pubg ada waa gamekii ahaa marka daawaha qiimaha badan waxa filaya waa kala fahantay haddaan tan kan ka baxno oo hadda aan usoo laabano webka dirona asna waa lamid waa soo kicinanaa runtiin isagaaba kawa fududba hadda kan waxaan karaa isagaaba tigiis waa waxaan inaba caadiya web catalog iyo blue stacks five marka aad soo kiciso runtiiasu aad buu u fudud yahay waxaa ku jira abis aan inaba caadi ahayn waa ujeedaa waa iska dhex dabaalo play store hata waatama ujeedaa play store one drive ujeedaa waxaa kaloo google drive netflix inkastoo netflix anaku waa taliya inay qurun tahay marka daawadaha qiimaha badan waxaan filiyaa waad fahantay wax kaloo hadda suuga kaa dhiman ma is jiraan aad ayaan ku salaami doonaa haddaan ku laabano kii hore ujeeda cant install ka drive sentid marka go it baa leedahay haddaan kan kasoo baxno kanna iska xirno marka qaabkaas ayaa hadda ujeeda waxaan degsada waxaa kamid ahaa horta mar qaabkaas aan fiirino horta baaq la yidhaahdo tiktok aan fiirino tiktok ayaan install leeyah waa ujeeda hadda wuu degayaa marka saxiifa qiimo badan hadii halka aan soo gaartay fadlan waxaan ka codsan lahaa inaad sii sheer gareyso muuqaalka aad ayaan kuu salaamaynaa.